عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديا الكسور هذا مقال راديو على بان حوض سوق النص عدو مركي تاي مركي اف ام تا سعد السديد ده وبقول شن دبيع سديد مقال الراديو سيالك مركي تاينا سيتوصى فيسبوك إذا كسور قد بنوه وولالكين مهد عبد الله إيو صاحب كي جمال أحمد وسيتوصى وضحظنا يا جمال وستوديا جوغي يعني وقرو جوغي جمال مركوري يعني وقرو جوغي أيام كلية هاي كسورو مقال راديو mahad nadiga dhageystayaasha madawadaasha radio 101.1 soo dhawaada jamaalo adbadu ma hasantahay wa barnaamijkeenii maxaa cusub on alaaba ah wakala sabti ah an hawada dadweynaha la wadaagno maxaa cusub norway en waxaan la soconaa in su'aashayda ugu horeysa waxay noqonaysaa waan ognahay coronavirus kiin oo hoos u sii dhacay hawadi meelo badan la furay wadankan norway oo joogno jamaalo hadaba bal markay noqoto waxa ku soo kordhay coronavirus iyo wadanka Norway iyo Soomaalida aan mahadow aan mar labaad aad baad u salaamantahay aan mahadow warkii ugu dambeeyay ka soo baxay hay'adda caafimaadka wadanka Norway wuxuu sheegayaa in ay dadku aad iyo aad u yaraanayaan la dhigay dhaqtarada dadka qaadaya ay aad u yaraadeen dadka xitaa dhimay ay aad u yaraadeen laakiin hada waxa aad iyo aad wax loogu farxaa ah iyadoo markii xanuunkan uu bilaabmay la sheegi jiray ama la qori jiray inta badan in dadka badan dad badan oo Soomaali ay qaadeen xanuunkaasi oo bulshada Soomaalida aad iyo aad uga fiday laakiin warkii ugu dambeeyay soo baxay waxa weeye in arintaas ku soo dhamaatay ever oo aynay jirin maanta dad Soomaaliyeed oo magaranaysa xanuunkaasi ama qaadaya ama dadkaas intoodii badnayd ba ay wada bogsadeen marka aan mar u hadlay ay gabadhu hadasha hay'adda caafimaadka wadanka Norway waxay sheegtay dadweynaha Soomaaliyeed inay markii u horeysay ee xanuunkaasi ku dhaxfiday markii dambe ay sabuuleen ay iswacyi geliyeen dad badan oo dhakhaatiir oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo ka shaqeeya dhinaca caafimaadka inay aad iyo aad uga qayb qaateen arrintaasina ay noqotay magaraas arrin guul laga gaaray maantana waxay sheegeen dad badan oo Soomaali oo qaba inay jirin marka mahada waxay sheegeen dadkii lagu daweeyay dhakhtarada la dhigay wadanka Norway inay ahaayeen ay ku jireen dad ku dhashay wadanka Soomaaliya oo tiradooda gaarayso ilaa 19 qof marka loo eegana dadkii dhakhtarada la dhigay inay ka noqonayso Soomaalida la dhigay 8.4 marka waxay markaa tiri aad u badan laakiin maanta waxay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Norway dhammaanba inay dadkii ka baxeen ayna jirin maanta wax da Soomaaliya oo ku jira dhakhtarada una xanuunsanaya caabuqa COVID-19 maado insha Allah waan war wanaagsan oo aanu ka helnay warbaahinta marka jamaal warbaahinta Norway waliba TV-ga iyo jaraa'idkuba way qorayeen maxay si gooni ah Soomaalida ugu soo qaateen inay Soomaalidu way ka badbaadeen cudurka marka coronavirus ka maamika caabuqabaad ku tilmaamaysay en waxa mahadow lagu soo qaaday waxa way markii xanuunkani oo bilaabmay wadanka Norway aad iyo aad waxa loo culayska loo saaray ama focuska la saaray dadka Soomaaliyeed ku dhaqan wadanka Norway maadaama ay warbixinada badan markii ay sheegayeen ama lagu soo qoray jaraa'idada ama telefishinada ay sheegayeen in dad badan oo Soomaali ay qaadeen xanuunkaasi marka kadibna waxa bilaabantay in dadku iswacyi geliyaan dadka Soomaalidu laftigood waxay sameeyeen taxaddir aad iyo aad u dheeraada maadaama culays la saaray focuska la saaray sida haddana waxa dhinaca garab socotay dad badan oo taasi laftigoodu ma hadow inay dad badan oo Soomaali ay qaadeen waxa markaas sabab u noqoto la ogaaday maadaama dad badan oo Soomaali ay ka shaqeeyaan magaraysa meelaha bulshada isku yimaadaan sida haday noqoto inay tagaasida wadaan inay basaska wadaan inay ka shaqeeyaan hay'adda caafimaadka oo kale iyo meelo fara badan marka dadku markay ka shaqeeyaan areadaas oo kale meelaha dadku ku badan yihiin waxay halis ugu jiraan markay xanuunka qaadaan marka dad badan oo Soomaaliyeed ba qaaday laakiin hadda maanta waxa nasiibnaaga inay tiradaasi meesha ka baxday oo warbixinta u dambeysay wasaaradda caafimaadku ay leedahay dadkii Soomaalida is wacyi geliyeen taradi wasaaradda caafimaadka ay qaateen marka maanta cid qaaday ma jirto oo war lagu farxo mahadow inta badan guusha waxay siiyeen dadka Soomaalidu iyaguna is wacyi geliyeen dhexdooda oo ay dad badan oo magaraas aqoonyahayna ama dad badan oo dhakhaatiir ama dad badan oo shaqeeya dhinaca social media ay isla qaameen oo isku dayeen marka dadka Soomaalida in lagu wacyi geliyo luqadooda iyo afkooda dibadda taas waxay keentay mahadow in guul laga gaaray marka wasaaradda caafimaadka ee dalka uu hambalyeeyay dadweynaha Soomaaliyeed waxay raadeen shaqo aad iyo aad wanaagsan bay qabteen in markay is wacyi geliyeen mahadow ma sha Allah wa war wanaagsan oo aragtay noo soo gudbisay ta kala jimaalo hadaba hore u sii galno waxa weeye een waxa jira sharci wadanka laga soo saaro marka afka qalad afka Norwegian lagu yiraahdo forslag oo ah in maartay la hubiyo ama ay wargelin cusub sameeyaan een sharciga wuxuu leeyahay dadka baasaboorada waxaad moodaa in lagu adkeynayo oo la yiri
in qofka soo passport-ka norwijiga qaadanaya waa in uu afka norwijiga oo uu boqolkiiba boqol ku hadlaa maxaa ka jira noo soo boosatay arrimaha mahadow wasiirka waxbarashada ee waddanka norway ayaa wuxuu soo shaaray sharci ah weli laakiin lama baaskareen laakiin wuxuu sheegay inay adkeyn doonaan imtixaanka lagu qaato ma garanaysaa luuqa wuku qofku qaadanaya baasaboorka waddanka norway ama uu qaadanaya jinsiyadda norwijiga inuu marka qasab ay ku noqoto marka imtixaan in laga qaado haddii imtixaanka uu baasay inuu baasaboorka la siiyo haddii uu baasi waa in la yidhahdo ma garanaysaa imtixaankaasi dib ugu noqo marka hadda waa la qaadan lakiin imtixaanka hadda la qaada mahada waxaa weeye mid aad u fudud laakiin waxaa la rajeynaya imtixaankaasi in la adkeeyo kor loo qaado taana waxaa kasoo horjeestay macalimiinta bora dadka ajnabiga luuqadda ayaa sheegay arrintaasi inayna mar naba la aqbali karin haddii arrintaasi ay timaadana inay dadku adkaan doonto oo ay ka niyadjabi doonaan iskuullada tagaan oo ka niyadjabi doonaan luuqadda bartaan maadaama ay fahmi karaan ma ay arki karaan inay qaataan baasaboorka ama jinsiyadda norway ay aad u adag tahay mahada waxaa kaloo sheegeen dad badan waxaa jira aan u baahnayn heerka laga rabo hadda oo waddanka ay magaraysa dhex geli karaa ka shaqayn karaa wax qaban karaa oo shaqooyin badan qaban karaa oo aan u baahnayn magaraysa in laga rabo inay si fiican u bartaan luuqadda waddankani norway marka waxay sheegeen oo macalimiintaasi si ku soo teliyeen warqad bay u qoreen ay ku sheegayaan ama warqadaasi waxa u direen wasaaradda waxbarashada ay leeyihiin arrintaasi ha la joojiyo waxba ma taraysa waxay keenaysa wax dhibaato maadaama dhibaato keenaysana ha la joojiyo marka mahada waxa weeye de kulley waxaan ogeen beriya u dambeysay in aad iyo aad loo adkeeniyo sharciyada quseeya dadka magangeliya doonka ama ajaanibta tanna marka ololeun bay qayb ka tahay mahada in dadka lagu adkeeyo luuqadda siaana markaa baasaboorka u qaadanin taasina dad badan oo soomaaliyeed ama dad badan ajnabiya waxaa laga yaabaa inay ka samraan ama ay fahmi karaanba ay leeyi mkra baasaboorka ma qaadanayno waayo luuqadda intaa leg ama afka intaa leg ma keeni karo mana baran karo siiba dadka waweyn mahada waxay noqon doontaa mid aad iyo aad uga adag ama dadkaan markay ka yimaadeen waddankiyaan waxba soo baranin aad bay uga adkaan doontaa mahadow laakiin taasi weli waa waxawey waa fikrada soo jeediyey laakiin maaha go-aankii kama dambayntii laakiin macalimiinta luuqadda dhigaa waxay dhahdeen waxaan ku talaynaa arrintaas in la joojiyo waayo khasaare mooyaan wax faa'iido ka imaysaa ma jirta ayay sheegeen mahadow jamaalow maxaa isku soo beegay waqtigan xaadirka ah ood u ogtahay in meel walba ay kala xiran tahay iyo arrintan cusub ee sharciga baasaboorka ajnabiga ma doorashona misma doorashaa soo dhow oo markaa waa lagu kaambeyn garaynaya maxaa isku soo beegay baad is leedahay jamaalow mahado waxa weeye kulleyda dhinaca sida ogtay wax weeye mar walba dowladda norway ama waddamada yurub waxay mar walba sii adkeen sharciyada magangelya doonka sharciyada lagu qaatay jinsiyadaha ama waddanka lagu qaxootinimada qofka lagu aqbalo marka taasunba qayb ka tahay waa barasho socda kulleyda waxaan ognahay saan rajeynaya inay doorashadii waddanka norway ay soo dhowdahay oo wax badan nagama xigaan taa laftigeed waxa la odhan karaa dhinaca kaabeyn laakiin waxaa jira waxyaaba badan oo mahadow aan waxba keenin laakiin dadka ajnabiga ku adkeynaya inay qaataan dhalashada waddanka norway marka kulley waa boolasigii guud ee socotaad magaraysaa in dadka ajaanibta lagu adkeeyo shuruudda ayuunba qayb ka tahay mahadow waa gartay iminkana jamaalow haddaan u gudubno xagga iyo wadogto waxa weeye waddankani wuu kala xiran yahay oo wuxuu yidhi sanadkan waa bara dalkaaga dad badan oo ajnabi ah oo dhallinyarada u badan marka anagu barnaamijkan maanta waxaan xoogga saaraynaa jamaalow dhallinyarada u badan ayaa criminaalkii kusoo batay maadaama iskuulkii iskuulaadkii la xiray bal intaanan u gudbin fasaxyada iyo dhallinyarada iyo waxa laga yeeli doono anagu soomaalidan xoogga saaraynaa jaraa'id radiogan wuxuu u shaqeeyaa bulshada soomaaliyeed sidee bay ku dhacday in criminaalkii uu kusoo bato oo saddexdii afartii habeen ugu dambeeyey dagaalo ay ka dhacayeen ma jirtay si xaafadaha ay ku badan yihiin dagaalo ka dhacay mahadlow warbixinadii la soo saaray ama waxaa la ogaaday xilligii aynu ku jirnay coronavirusku inay dhallinyartu maadaama iskuulladii aynay tegeyna guryaha joogeen inta badan inay kor u kacday dembiyada ay sameeyaan noocii doonaba ha ahaatee haddana waxaa aad iyo aad mahadow looga baqdin qabaa waqtigan xaadirkaa inay arrintaasi sii labalaabin doonto maadaama iskuulladii la xidhay maadaama dadkii la yidhi ma garanaysaa waddan kama bixi kartaan oo qofkii fasax dibadda uma qaadan karo marka waad garan kartaa dad gurigiilaa hala joogo iyo dhallinyar ma garanaysa aan shaqo haysanin markoodii hore ma garanaysaa waxoogaa nolosha ku adkayd waxaa aad iyo aad caadi u ah ma garanaysaa maado inuu kordhi doonaan dembiyada dhallinyartu gelayaan iminkana markaad maraysa magaalada centerkeeda waxaad arkaysaa meel walba waxaa jooga boolis waxaa kalood marka qaarkood arkaysaa dad dhallinyaro booliisku eryanayo u baacsanayo marka mahada waa dareemi karta marku qofku sandarka yimaada inuu arka dhallinyar aad u fara badan oo kooxakooxa u socota marka waa waqtigiisa marka lagu jira waa waqtigii ay dhallinyartu bannaanka usoo baxayeen mar haddii uu ilmihii dhallinyarta una shaqayna tegaynin iskuulla tegay waa laga yaaba marka inuu dee wuxuu ku mashquula uu helo marka qofkii dhallinyartina inuu wax criminaal ama dembi uu sameeyo aad buu fudhay mahado marka waa cabsi badan oo jirta oo laga baqayo
samarkan hadda inuu samarkaad ay noo bilaabmay maadaama iskuuladii la xaday ee weegeen hadaan ku jirno jumci la xaday inay labada bilood soo socota maadaama fasax lagu jiro iskuulada xadayeen inay dambiyada ay sameeyaan dhalinyarada maahdo way aad kor u kici doonaan iyo aad loo rajeynayaa maahdo Jamaalow waxa jiri jiray in xaafad walba 14 degmo ee ka koobantahay magaaladan Oslo inay lahayd in dhameelo dhalinyarada loogu talagalay waqtiyada fasaxa oo marka shaqo la geyn jiray dhalinyarada 16 ilaa 23 inta u dhaxaysana shaqo la geyn jiray oo labo bilood oo shaqo ah oo mushaar shaqaysan jireen ama laamiha lagu xaqo ama tukameera ka soo shaqeeyaan ama xaafada ama xafiiska shaqadaba hamas masaxaan shaqooyin baa looga dhigi jiray aad u wanaagsanaa program wanaagsan buu ahaa programkii waxa ugu maqalay inuu istaagay xaafadeedana imika ka warhaya oo xoog la saaray diyaarimahan hadda socda misleedahay khasaare u keentay in ard dhalinyaradii la mashquulin jiray inay maanta ku mashquulaan iyagu inay criminal isku sameeyaan jamaalo maada waa sheegtay berigoore waxa dhici jirtay dhalinyarada intooda badan waxay heli jireen inay fasax u baxaan qaybta soo hadhana marka waxa la siin jiray magaraasa shaqo shaqo waa la shaqeyn jiray maadaama dhalinyarada marka ay shaqo tagi jireen maadaama qaar fasax u bixi jireen oo ka bixi jireen marka way yaraan jirtay dhalinyarada soo hadhana laakiin wax weyn ku xodhan ba soo hadhay saa sheegtayna maada way haabi dhalinyarada lagu mashquulin jiray haday noqoto shaqadii haday noqoto ciyaarihii haday noqoto sportigii wuxuu dhan way isweey tagen waxa saameeyay diyaaradan cusub magaraasa caabuqan 19 baa saameeyay marka maada waa dhibaato jirto oo sanadkan magaraysa inay kolay wax ay dhalinyartu magaraysa ay sameyn doonaan rabshado waa wax maada inta badan la sugeeyo jamaalow haddaad eegto bulshada adduunyada waddanka Norway waxaa jira dad iska wax u qabsa ku shaqeeya oo ognahay oo dhalinyarada u shaqeeya ama habeenkii wareega xaafadeeda kolba waxaan ka mid ahay dadka iska diiwaangeliya habeenkii yara 3 saacadood 2 saacadood waliba waqtiga weekendiga ah aanu 2 saacadood ku mashquulno haddii taa la waayo waalidkiin uu meesha ka baxo marka ma isleedahay hooyo waxaad arkaysa Soomaaliyeed oo jamaalo 4 caruur ama 5 caruur haysata 3 kamid ay yihiin teenage oo yihiin marka kuray 16 ilaa 23 haddaanan u helin father figure ama aniga adiga dadka khuseymaha kaliya in aabihii hadduu aabihii booska ka baxay uu gabay ama wadanka maqan yahay meen ahayn aniga adiga iyo bulshada inta ku ahayaan u wareegsan inay mashquuliyaan ay u sameeyaan ama kubado ama wuxu doonayaa hada jamaal mahdow way to the session ta way fiicnaa laakiin waxa way sanadkan waxaad moodaa inuu ka duwan yahay sanadii hore oo ay waxa weeyd bari hore programiya jiray waxaaba dhalinyarta loo sameen jiray inkastoo markii horeba ay dadka Soomaalidu wuxooga iska dhibaatay ay dhibaato ay gaar ay haysatay haddii noqoto dhinaca magaraysa isdhexgalka bulshada la qabsiga waddanka dhibaatooyin badan iska jireen haddana waxaad moodaa sanadkan magaraysa inay wax walba si adkaadeen arintu si xumaatay marka arintaas si xumaatay waxa keenaysa in dhalinyar badan oo ajaaniba yaa la oran Soomaaliyo kale laakiin dhalinyarta kasoo dhalinyarta magaraysa inta badan ajaanibta u badan oo intooda badan degan magaraysa xaafada ay dawladdu leeyahay ama wax la yaqaan kumla leeyahay degan inay ka iman karto marka magaraysa dhibaato ama aabi ha jooga ama ka maqnaado markii horeba dhib culays baan haysto ama culayskan mid fudud ma ahayn laakiin maadaama aabihii asaas shaqo magaraysa markii horeba magaraysa ay doorkii uu qaadanayo aad u hooseeyay markay arintan timaado wax laga yaabaa inuu meesha inuu doorka dal aad u siluuto meesha kasi hoos maro marka waxa soo dhibaato isbirsiga maada waxay keenaysaa inay dhibaato ay samarka magaraysa ay dhici karto marka booliska iyo dadka magaraysa ku shaqaynaya waa la diyaar gareeyay waxa la magaraysa maadaama dhalinyarta guriga jooga maadaama shaqo loo haynin maadaama wax badan ay isbedeleen haddana waxa la diiday magaraysa inuu amaanku faraha ka baxo magaraysa dhalinyarta ay sameeyaan dambiyo ka dhana magaraysa amniga ama ay gala fiyada is dhibaateen marka ma hadu dadaal baa lagu jiraa dadaalkaas dhinac walba ka socda waa la dadaalayaa laakiin haddana kulli waxa loo diyaar garoobayaa samarka inuu noqon doono magaraysa samarka duwan samaradii hore la soo maray adiyad jamaalo waa tan fasaxa loo baxayo markana hadaan ku soo celiyo meelo badan baa waddankan la tegayaa horta intaan taa ku weydiin waddankan Norway imisa waddan baa la tegi karaa oo fasaxay baad is leedahay inta waddan ee la tegi karo markaa sida dadka dadweynaha Soomaaliyeed ee ku xiran maqal raadiyo ay is oran karaan alla ilaah waddanka waanu tegi karnaa 5 cisho 6 cisho 7 cisho mase is leedahay jamaal Soomaalidu markay tagayaan fasax inay guri ka tagaan oo guri kale tagaan uun meena ku habooneyn in Soomaaligu markuu baxayo uu faamiligu baxayaan ay planning sameeyaan okay imisaanu isticmaalaynaa imisaanu ugu filan
hadii guri uu ka baxo oo guriga abtigii ama habaryartii oo London ku yaala ama Sweden ku yaala ama no qiimo uma sameeyneyso meena ka wanaagsaneen inay kareystaan ama hoteeladii ama guryahan guest house-ka oo ilmahaasi dareemo meel ka duwan jamaal inuu joogo oo qurux badan uu joogo soona booqan kara marka walaashii abtigii ay soo booqan karaan intii ay noqoto 3 qol oo 10 qofood la soo keeno oo ilmahaasi aragnayna u soo jeegnayna jamaalow inay ilmahaasi noqdeen inay ku caajisaan iraadaan ah waxaan ku noqonayaa Mareykan ama Norway ama Sweden ama Ingiriiska ayaan dib ugu noqonayaa maxaa yeelay waa gurigaaga ka tag buuq ka tago buuq kala tag intii loo sameyn lahaa waxaan ay soo gashay sanadkii planning ahaa inay meelo wanaagsan oo qurux badan degaan iyagoo habi ah ay birina ka sheekeeyaan si kula muuqata saadta maalo arrintaasi ma hado sida shaqti wax way kulli waxaan u baahantay ma hado in sidaas sheegaysan la sameeyo dimuqraasi lagu talagalay waa way finaalay laakiin inta badan maada wax way dadka waalidiinta intooda badan waa dad wadanka ku yimid dimuqraasi qaxootinimo oo wadanka de soo galay Jamal excuse ma noqonaysa waa qaxootinimo wadanka soo galay qof joogay 15 sano ama 6 sano dadba ma hado had 6 sano xitaa ma hayo xitaa duu jooga 20 sano ma hado wax way dad badan ugu ku adag inta badan wax way qofkani dhaqankiisi uu wadanka leeyahay inta badan xambaarsan yahay bay dadka lagamay waa laga yaabaa inay dhici jirto markuu wadanka jooga laakiin looma badnayn dadku inta immigration fasax la qaato in balanada loo buxo in meelaha la soo seexdo in hudheela la tago kulli wax laga yaabaa dad meelaha awood way jiraan laakiin dadka intooda badan uma isuura gali jirin laakiin jamal kugu celiyaado raali ah si kastaba u tahayba haddana waxba waxa wanaagsan waa la iskaga dayda anigu oran maayo meel xaab inaad tagto dharka dhig waxaan ku oranayaa hotel ama guest house oo ku nasto ilmahani oo ilaa waxa wanaagsan waa la iskaga daydaaye marka hadday noqoto excuse ma noqonaysaa jamaalow inay noqono oh dadkeenii hore dhaqanka umayn lahayn marka sidaasaan ku joogina 20 sano mar dhaweyd mad carabaabaysay sodo maada waxa weeye qofku inta badan marka uu baxayo carruurta kaxaynayo ujeeddo uu soo baxayo maado waxa laga yaabaa qofkan inuu tusaale kale ciyaalkii qaadayo toosig daba ingiriiska geeniyo marka isaga ismaala magaraysa carruurtan dalxiiskaas u soo raaxay waxa laga yaabaa inuu walaalkii ama walaashii ama inuu qaraabo soo buuqanayo inay soo arag dadkii marka uu carruurtana dooniyo magaraysa fasaxba kama xabad leedahay marka fasaxaan ba uma baxayo isagu marka eegto maskaxiyan wuxuu soo booqanayaa carruurtan uu iska kaxeeyay sidaa way jawaabtaad ma waxa inta badan arkaysaa qofkii inuu leeyahay magaraasa caruurtaydii baa kaxayna waxa soo baray ilmaagtiyadood ama ilmaadiradood marka isaga qofkani wax weyn baa ku jira isla magaraasa caruurtan halkan joogta kaxe okay fascana uga dhig deerada raacaan London ha tagaan qaraabadii ha soo arkaan ilmaagtiyadood ilmaadiradood hadhow markay soo noqdaan ka shaqeeyaan iraadaan anagu waxaan tagnay London laakiin si aad u dhigaysa maado yacni in limi waqti la siiyo in loo raaxayo waxaa badan waxa jira maado inta badan caqabad oo iman karto halgaab inuu qofkii de markuu ingiriiska geeyo kale waxa laga yaabaa inuu qofka dhaqaale iska liito inuu hudheel u kireen karin in meelaha carruurta loo dalxiis geeyo inuu geyn karin oo dee dhaqaale ahaan ay iska jirto kulli ma hado waxyaaba badan baa jiro isbarkan laakiin haddana qofka waalidka mar walba wuxuu doonaya isaga inuu dadaalo carruurta u soo raaxayo raaxaynta inay isaga waxa wataa wuxuu leeyahay marka carruurta waxa soo baray abtiyaaladii carruurta waxa soo baray adeeradii marka ma hado waxa laga yaabaa in meelo badan laisla jiirayo oo layska arkin tusaale ku caaga sistemka dhalinyar kortay oo 18 dhaafto doonaya inay dalxiis u baxaan waxay tegayaan Spain bay tegayaan qaar baa xitaa Brazil tegaya marka lagu ay tiraado hooyada ama abe inankaagu wuxuu tegayaa Brazil way yaabaysa hooyo iska joog Brazil maxaad ka dooni haddaad tegaysa meel waddankeenii tag mahado marka waa yacni waa deegaabka iyo da'da iyo noloshan kala duwan ay ku kala korayaan ba keenaysa maado marka waxa laga yaabaa inankaagu jiraado inaan maadhowd waxaan arkay wuxuu waxaan tegayaa Japan marka kelmadda baqale waxay ku noqotay kelmadigu cusub laakiin Soomaalidu yaro ku soo dhigay Japan aad dalxiis buu u tagay laakiin uma leen maayo mahadintu tigir goosto yar galmida iyo aniga kale inaan dhaado tigir baa goosay waxaan tagay Japan ma yaray iga rab Japan waan tagay kala duwan asha sambada ay maraysa loosa waan tagay Jamal waxaan ugu tala galayna inaan soo arko laakiin tan macnaha u dhalaad waxaan xusuustaa markan wadankii tagay ugu horeeyay waxaan kaxay carruurtayda hotel bandiji Jamal star hotel iraado airport ku dhow runtii dadkii aniga marka caayiladaydii iyo dadkii kale halkan ka tagay way yaabeen xiraad carruurta maxad marka maxad hotel u geysay qaar kamid ah markay arkeen sidan u deganahay way ka soo wada guureen guriyihii asxaabadan oo galanaysa jir anay ii soo wada guureen marka waanu jeclaanay inaan soo booqano habar yar abtiyo guri ilmahaasuna dib buu ugu noqonayaa waayo hotel buu degan yahay uu qabow quraacdii ugu jirto wuxuu soo booqday abtiyadii habaryartii eedadii hooyadii ayeedii wixii oo dhan meeshii ugu tagay soo ma kala duwana marka yimid
guri in laga qaaday guri lagu daadiyay oo waliba aan wax kale loo sheegin oo laga hawl tagayo marka laga tageenay ama hooyadii ama aabihiina hidda dhowr iyo meelaha ugu soo raacaysan carruurtiina looga dhaqaaqay gurigii ay wada joogeen adoo soo koobaya markan waasaa sheegtay mahado kulley way ficnaan inkastoo duruufuhu mar walba ay qofka magaraas ahay xayirayaan oo magaraas ahay soo xidhayaan haddana waxyaabahan kulatan waxa uu qofka hadduu xitaa waddanka tago inuu magaraas ahay intuu halkan ka tago uu xitaa hudheel dega ma ficna inuu miyiga u baxo waayo carruurtu waxay hadii jecel yihiin inay hadhow ay markay soo noqdaan waxay ka sheekeeyaan uma baahna carruurtu inay yidhaahdaan dubay baan tagnay hudheel baan soo degnayn macal badan ma samaynayso laakiin haddii banaanka la geeyo ay habeen seexdaan meel cidlaa saloo kale bulxaar oo kale waxay noqonaysaa ilmahaas weligii may laawayo taariikhba u noqonaysa wax xusanaya markaasi marka wax waa muhiim in laga fikiro oo de kolley maado markaynu tagnay bulxaar waanay u tagnay family kim de london oo carruurtoodii intay halkaa ka kaxeeyeen ilaa bulxaar geeyey oo halkaa magaraysaa de ku raaxaysanayay marka waxa laga yaaba waalidkiisa ule magaraysaa de meeshaan ka midaba meeshaasi meeshaan geeyey aan soo arko laakiin carruurtu waxay noqonaysaa magaraysaa khibrad iyo waxay soo arkaan inay meel banaana tageen inay banaan soo seexdeen inay magaranaysaa meel furan oo banaan ay cunto ku cuneen wax wanaagsan bay mahadow noqonaysaa marka laakiin waxa weye mahadow waasaa sheegto in laga fikiray carruurta lasigeeda waa muhiim laakiin duruufo badan oo markaa magaraasa ina xidhaya baa jira laakiin haddana waalidiintu waxa laynaha ogaadaan oo markay fasaxa u baxayaan maadaama kharashka baxayo carruurta laftigeedana ha loogu daro magaranaysaa bajetkooda oo waqti carruurtan ha la siiyo maasha allah jimaalow laba su-aasha ugu dambeysa kusoo kabaya waxa weeye waxaad arkaysaa ilmo 18 jira oo 18-nimadii ka baxay oo markaa isku diyaarinaya sekondarigi ee isku diyaarinaya jaamacaddii iyo waxaa mise waa 20 jira ilmahaasi waxaa la siyaasta band ama lacag yaroo dowladdu ugu deeqday $100 ah oo markaa inuu waxyaalihiisi yarar ku isticmaalo hooyada soomaaliyeed iyo aabaha soomaaliyeed waxaan ku arkay in markuu 18 soo gaaro la yiraahdo orodoo cayirta u tag deynna qaado oo naga guuro lacag samayso deyn qaado deyntaasoo markaa ku noqon doonta ilaa iyo 30,000-40,000 meelaha qaarkoodna 100,000 ku gaari doonta si uun iskuulkii dhammayn maxaad kula talinaysaa maadaama macalin tahay inuu gurigiisa joogo lacagta yare $100 deeqa ah inuu ku joogo markuu dhammaysto ilmihii oo 3 sano jaamacaddii dhammaystay deyn lagu lahayn uu si fudud u guri u iibsan karo jimaalow arrintaasi miyayna ka wanaagsan inta loo dirayo iga dhaqaaqo orodo cayr doono kow oo dhib u keenaysa cayrtii iyo iga dhaqaaqo orodo deyn doono mahada waa saa sheegto horta waa laba arrimood oo waxaan isleeyahay aada u dhibada ilmaha in deyn la geliyo deyn qaataa ma ficna laakiin deyn iyo marka la sportbordhiga magaraasa in ilmihii cayd loo diro aan waxaan isleeyay hadduu ilmihii deyn qaadanayo oo waxbaranayo oo iskuul tegayo tusaaloo kale dhalinyar badan ba waxay ka helaan jaamacado meelaan faamiligoodu deganayn oo kale taa waa runta waxaan ka hadlayaa hooyadii la joogaan sheegaya ama waalidkii la jooga aqoontu ay taalla halkan hadduu aqoon dhaktarnimo boolan laga helayo waa mid kale waxaan ka hadlayaa aqoontu markii isla taallo oo wax caadiya baranayo inay deyn u diraan oo guri gooniya u dego se kuna muuqataa mahadoo kolley inuu ilmihii deyn la geliya ma fiicno de waalidka ku dhiirigelaya maa inuu deyn qaato ee waxa weye in ilmaha nolosha la dabro la caawiyo oo magaraasa investment lagu sameeyo waxaa markaa de dowladda kaleya magaraasa in loo daayo magaraasa aad ba u fiican tahay oo way dhiirigelinaysaa laakiin ilmihii ama iskuul ha dhigta ama yuuna dhigana laakiin in la yidhahda cayr doono aad iyo aad bay nasiib darro tahay waayo cayrdha waxaa tegi kara waxa weeye qofa magaraysa nolosha ay noloshiisu de aad u hoosayso cayrdhana magaraysa meel lagu waaran maahay waa meel magaraysa qofka loogu talagalay marka uu galo waqti christ in lagaga saaro marka ilmistii toban jir haddii uu cayr bilaabo wax laga yaaba nolosha ka dhaco uu iskii laabo cayrdhaasi marka anigu marnaba kulama talinay waalidiintiin carruurta ku dhiirigelin yidhahdaan nin weyn baad noqotay orod cayr raaso nin weyn baad noqotay shaqataka la yidhahdo nin weyn baa taa waxbaraha la yidhahdo ha lagu dhiirigeliyo marka ilmaha halagula dadaala waxbarashada waxbarashada markuu dhiganayana dad badan waalid waxaa kaysaa ku odhanaya ilmaha istibanka waa laga qaadaa in laga qaada istibanka ilmaha maaha waxa weye istibanka dowladda isagaa la siiyey ilmo waddankii ku nool weeye bas buu baahan yahay magaraasta de wuxuu suuqa ku galow baahan yahay training buu tagaa waa laga yaabaa maa taqaanaa dhar iyo baa de u baahan yahay kaba qaaliya waxaas ciyaalku xidhaan inta badan marka waxa weye aan waxaan ku talin lahaa carruurta waalidiintu istibanka la siinayo ama ugdam iskuul ha dhigtaan dugsi dhexe ha dhigtaan inta yaa laga daba tegin waxa loogu dara mooyaane yaa laga daba tegin loo magaraasa ilmaha istibankii keen oo laga qaadin waa haddii istibanka laga qaado bila lacag ku dhacdo waxa laga yaa marka inuu meel kale lacag ka raadiyo u dhaqaala ka helo waa ilmahan mar walba lacag inuu halwo u baahan yah magaraasa marka mahad waxa weye ilmaha ha lagu dhareegelay horta aan waxaan lehay marka hore qodob kabaad ilmaha waxbarashaa lagula dadaalo waxbarashaa la dhahdo hadduu waxbarashay marka ay ku adkaato waxbaran kari waayo shaqata kaa la dhahdo marka laakiin marnaba anigu ma qabo in la yidhahdo ilmaha deyn qaado ama cayd tag la yidhahdo waa nasiib darra maado waa gartay waxaan kusoo gebagabaynaynaa waddankii jimaalo in yar
waan ognahay in Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa xoogga ma saarna anagu siyaasadda waddanka laakiin maadaama iska xiisatay baan ku soo gabagabeynaynaa sax marka jimaalo miyeyna noqonaynin Soomaalidu waxay ku heshiisay in waligood heshiin adaa sax doona marka bal arintii dhaweeyday usbuucii dambe u dambeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya la hadal hayo taasoo muddo badan laga warwareegay si kula muuqday isbaxay soo ku soo gabagabowday adoo loo soo gaabinay wallahi ma hadaw kale de anagu dhinaca aniga tifkeyga meena waxa la leeyahay mar hadii la wada hadlo la isku yimiday oo de magaraas la soo fariistay waxaan isleenay waa wax aad iyo aad u wanaagsan laakiin de maxaa ka soo baxay baa ayaa muhiim ma magaraas waa in la shiro san hor u shiinay sawir la wada galo qodobada la jeediyo macna badan ma sameeyay inta badan laakiin go'aankii dadkii ay shacabkii maxaa lagu noqday ayaa muhiim ma hadaw marka aan wax seen labada qaybood wax dadku noqdeen waa zero wax balag lama noqonin yaani waxa la yiri oo kaliya waa la wada hadli doonaa waa la shiri doonaa gudiba la sameeyay marka waxa aan anigu isleeyahay dadkii ay arintu ka go'aysay madaxweynayaashii meesha joogeen wax lagu geeyay waayay in magaraysta de gudi la saaray inay wax geeynaas u maleen maayo marka waxa weeye kolayd saan anigu isleeyahay fikirkiga waxa weeye dadkii waa la shiri waa wax wanaagsan in la wada hadlay laakiin mujtamaci maxaa lagu celiyay waxba lagu celiyay marka maado oo wax ali wax lagu celiyay lama wax yani wax ka soo baxo dadkii de wixii dadku waxba isugeeyeen dadka Soomaaliyeed dhamaantoodna shirka dhacay waxba laga sugeen wax ka soo baxaan laakiin wax ka soo baxay ma jirin ma hadal wagartay international community oo markii ugu horeysay Jamaal oo joogo oo labadan awl ama Turkida ama Qatar ama meelaha ayaa loogu yeeray jiray marna Djibouti oo markii ugu horeysay international community iyo waliba nimankan quwadaha waaweyn sida Mareykanka ay meesha joogeen goob joog ka ahaayeen miyana markaa soo bandhigin ay faa'iido iyo islaadaha way ugu jirtay Soomaaliland inay tusto ay soo bandhigto een waxyaalihii marka ay isleedahay Allaah Ilaahay waad ku shirtay kartaan ama waad ku dagaaltay kartaan marka noqoto xagga afka iyo macluumaadka waraaqahiisu soo diyaarsado hadlayay marka madaxweyne Muuse Biixi een waa saaxiibto ma hadaw een kulli waxa ay fagaareen dad badan ay joogan bayahayd een sida aad iyo aad dadku inta badan qareen wax weeyii een wafdigii ka socday Soomaaliland iyo gurkoodu cadaa waxay rabay soo bandhigan waxa dareemaysaa inay ahaayeen magaraas dad wax soo diyaarsado diyaara laakiin dhinaca kale waxa ka muuqata magaraas sahbaxsanaa badan oo arinta inay inta badan ba magaraas ayna serious u arkin ba ayaa muuqati marka taleefyadana ma hadal waa la fahmi karaa wax weeye in Soomaaliland ma tahay u baanti wax weeye in shirka wax ka soo baxaan laakiin dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha Soomaaliland arrimo kaga culus ba haysta oo culays badan ba jira haddii noqoto dhinaca nabadgelyada haddii ay noqoto maamul goboleedyadii ka midka dowladda federaalka ayaa arkaysa halka la kala taagay marka anigu waxa isleeyahay waxayna culayska inta badan u saareen ama isku soo diyaarin waxa lahayd waxyaabo oo kaga culays badan ayaa ku socday dowladda federaalka Soomaaliya mid labaad waqtigeedu sii dhamaanaya een waxa laga yaabaa xitaa go'aamada ay qaataan meel inay fuliyaan inay aad u adkaanayso marka taasan isleeyahay inta badan isleeyahay magaraas hoosbi u dhigaysay laakiin ma hadaw maxa muhiima een inkastoo ficnaa in joogan meeshaas dadka sida Mareykanka kala ma ay noqoto gola international haddana go'aanku wuxuu ka go'aa Soomaalida dhexdeeda marka iyaga ayaa laga rabaa in isku tanaasulana go'aan ummadu ay ku faa'iideeyso soo saaraan laakiin de Mareykanka baalka joogay ama UN ba joogay umaleen ma inay wax badan soo kordhinayso waayo imika shirki waxa kale oo laga baqay ma hadal inay doonaan loo kala kaco kaliya maadaama madaxweynaha Djibouti oo dhex Soomaaliyeed uu waqti badan galiyay si isagana loo ixtiraamo si loo ixtiraamo magaraysa dadkii ka soo qayb galay shirkadda saad sheegtay internationalka ahaa ayaa waxa la yiri 15 shirkad dib loo soo noqon doona laakiin roonaanti marka dhinaca kale laga eego wax badan oo faa'iido badan kama soo bixin ma hado waa gartay marka saddex wax dad waxa u badnaa Soomaa South African ku hadlayo Soomaali ah oo dhigi jirki Soomaaliga leh haddu ama Soomaaliland ka yimaado ama halka Soomaaliya ka yimaadaan ama Djibouti ha joogan haddana waxa arkaysa afaf qalaad in lagu hadlayo af qalaad aqoonta miha oo dad kalaaba lala hadlayaa isleedahay baa waa loo turjumi karay miyaan ahayn inuu Muuse Farmaajo geele afkiisa ku hadlo oo la turjumo oo adduunyadan waa la turjumo ama dhigihi loo geliyo ama qofka u hadlo miyaan ka qurux badnayn dadka Soomaalidana proud oo marka qiimo dareemayn afkooda la qiimeynayo waayo Ethiopia dibalo Ethiopia markaad aragto dadka markay ku hadlayaan afkooda ku hadlaan oo Kenya ma aha laakiin Ethiopia isagu Ethiopianka ayuu afkiisa kaga hadlaa UN ama kaga hadlaa meesha dad kalena abo loo turjumaa say kula muuqataa arintaas jumaan in ma hada kulli waxa weeyday waxaaba dhibta inaas ka mid tahay salaanka dadka Ethiopia soo qaadano kale iyada Ethiopia la yahay haddana waxa lagu hadlaa luqada afka xabashka kaliya waxa ka samgareysa tii Oromodeen lagu hadlayn tii Soomaaliyeen lagu hadlaynin oo waxa ka saayado marka qaar kood uu shirki ka dhacay magaalada Jigjigo kale in dadka ay ku yaacayaan afka xabashka hadlaan magaranaysa oo afki way waxba la jiga waa jigjiga waa wadan waa meel Soomaaliyeed in luqada lagu hadlaa miin bay tahay tanna ma hada waa sax soo kala soo qaadano
صاروا كلام ده ويروبوا كله تريس الوشارة ودن كان جمر كله ويلقيت كمان لسه فرنسيس يا إنجليش منا أفكي ده كمان لسه من هنا روش وكرة وارتي أفكي سو كمان ليه مركب واي في عنيد إن مقرصة ما دام أرنتنا الدات سومالي ده قصيصة ما دام الدات كأرنتنا قصيصة إن لو قدرنا السومالي جاي فهمين إن أفكي السومالي لو جه الله لكن وحي نلسو تقرب سعودي إن الدنيا يقولون كالي إن دبتو ذا أي مغرشيان إنترناشونال كوميونيتي كحلو يقارنا بدتك عالمي كسياسة يعني لكن أنت بدل لو عادي أنت كنت مركز الشريو إن الوقت أجنبي قال أبوي عام هذا الله يسأيو وقرت جمال وقدم بنتي وكو لبدي مدحوين ودبوا النقطة يو اللي بقى فودي كلا موسى مدحوين موسى سومالي لان حلو سودويسي هاد موديني وانو قولي سني حدي يقولي سن الحين مركز سدابة هل هيدا ما اعتراف ما هو ده بإيمانها يدو إمك يدو وال لو وضح لي والهشينا الهشينا شن يتبنى عشان نقصون نقضون لوسو دويسي عجيبة لما الحين فرماجر وآير ودقي وجورجيس آير وتجي ما محي ما سفرين تين لك بدريس سومال لما تصل هذا دوس أدنى وصو قابنيه وحوي ما هذا وأنا دان إجناف بوقشادي ما كنت دمنا هذا مسبب حاكر تاسي واحد كتب جمل سادات كسمال سيدا أحرز سينيا أما سيدا دونيا مقرن سائنا وحى دونيا وقصب عشر كلي واي وحى كلمة وحى يرين أما وحى نبي وحى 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 يغني اعتراف فكما قال اعتراف كنا وحى أركي سائنا جعلان شركة سمانة مسبب عتقي إنه استجوا كسر استجوا مقرن اعتراف في سين وصار نقطة مركا عدنا سكر ودقة حوي وحى عدين سا سيدا يدك سمال الآن دقني أما ذلك السومالان أي أحيسين يا شركاسي أما أي أدوني أمقرسين قوني سوتا أغان لين عكلا مركا اللي يقول حكي سامة إن أنا حساب بذني أنو جرين وايو سان مركا روشي وحوي أرما كقع عروس أرما السومالان بايق حيستا مركا وحي إنت بدأت كل مشغول سين أرما كتا أغان مقرس ما مقبلة ديادا أما أبنيقا مقرادة مقدشو كلا أما قبل كبرناد روكلا أما أبنيقا ما مقبلة سوء إلا سوء يا كقع عروس أرد السومالان مركا وحا كتوسة لبدا sida loo kala ay u kala seenayaan mudnaanta shirkii dhacay in qol la magaraystay madaxweynuhu soo dhaweeyso way waxay arkaysaa in marka ay mudnaan xoog la seenayaan shirka qol kala magaraystaa inuu madaxweynuhu wada ka iskiimiday san hore uu sheegay magaraystay dhibaatooyin kale tasiba la ka culus baa istamaado jamaal ahmed oo barnaamijkeeni maxaa cusub wali waxaan nagala socotaan mowjadiiga gaabnaa fm 105.8 maqal radio magalada san aslo oo fm 108 dhabeenimo soo galno dhinaca kale sagaalka iyo Facebook Jamal Ahmed markale aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad la qayb qaadatay santay aad baan mahadsantay thank you very much aad iyo aad xiyarta hawada naga dhageysanaysay ama naga daawanaysay waa aqoonyahan Jamal Ahmed waa macallin magaalada noor ee wadankan Oslo magaalada Oslo wadankan Norway ka hawlgala anigoo Mahad Abdullah maqal radio assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ila iyo isbuuca dambe barnaamijkeena maxaa cusub sida ay nabad galiyo